heshiiska dawladda Hiiraan Stadium ee dawladda Ethiopia guri hiraab leh ayuu xal laga saaxan hiraabku aad bay u naciib yihiin horumarka dadka iyo ayahooda in dadku ka tashtaan ma arkaan wax dhaxdooda yaali dhibaatooyinka haysto laakiin dadka kale hore bay ka arkaan war maxaa ka qarsoon mar Hiiraan ba Ethiopia ku biiray masa waa dacayadii iyo propagandadii hiraab masa wax kale baa la qarinaya generalka baa ku kala dhigdhigayo runta aniga baa ka sheegayo wixii dhacay ana miiska ku saarayo rabitaanka dadka qolo walba sidii ugu dhageyso masayrka oo juqnimada dadka loo lagu mashquulo meel iska dhig soo dhawaa halka markay marayso barnaamijka share iyo like dhac nagu sii YouTube ka subscribe soo dhaaf Facebook ana follow dhe video ga like sar soo dhawow had degdegid horta sida wax loo sheega uma jirto ee nimankii Hiiraan Stadium waxay ka hortageen hub la sheegay in Sheikh Sharif iyo Cali Guudla oo maamulka Hirshabeelle ay lahaayeen taas bay dadka reer Hiiraan ka hortageen la sheegeen in la isku hubeynayo qabiilada Soomaaliyeed inaysan macquul ahayn ama ay dawladda Soomaaliya Ethiopia aan laga yeeli karin dadka reer Hiiraan waa saadal ku dhigeen in dawladda Ethiopia ay hubayso maamulo gaar ah dad gaar ah iyo reer meesha wada degan laakiin hiraabka ayagu rabaan inay qariyaan dadkooda mooryanta ay qayb Ethiopia hubka ka keenayso dad kalena ay dulmiga dusha ka saaraan ee haduu eb idinkeeda leeyahay warkii waxay u dhigeen in beesha Hawaadle iyo beesha Ethiopia aan dhahay ama dawladda ay goday xalay shir ku lahaayeen laakiin warkaasu asoo miiska saaran waa kan een wararka maga soo gaarayo gobolka Shabeelle ee ismaamulka dawladda Soomaalida iyo dawladda Hiiraan Stadium ee gobolka Hiiraan waxa ay sheegayaan in xalay shir albaabad u xirnaayeen oo ka dhacay magaalada Guday ee gobolka Shabeelle ee ismaamulka Soomaalida horta nimanka hiraab haday dadka ee gobolka Shabeelle degan ay maxaar u yaqaaniin anagu dad Soomaaliyo oo nala degan oo meesha degan baan aragnaa xogaa waxa jira shaqaaqooyin oo dhimashay dhaawac keena isku dhacayo xadka beero iyo xoolo la isku dagaalay xalkeedii oo labada Soomaali ee dawladda ay caasimadeedu jigjiga tahay iyo dawladda ay caasimadeedu tahay beledweyne sidii loo kala dhaxgeli lahay dadka intayna colaadu sii baahin horta waxyaalo xal goday ka dhacay oo Ilaahay kuma diiday ee beelo isku dhacay ee dhinacaan ee burkur iyo burdheen le xadka dhinaca wabiga beeraha wabiga ee labada gobol ee Shabeelle iyo Hiiraan horta way waxay horta buunbuuninayaan nimankan ee mooryanta oo xamar fadhiyo ee isbaara iyo xaaraan kunaaha ah ee wayii dambo ka daba qufacay dadka Soomaaliyeed oo ayagu arag dhibaatada qawaarij deegaanadooda ku hayso iyo dhibaatada ay isku hayaan ayaga dhaxduudiyo shaladaan ay ahayd in dad aroos inta guriga lagu galay islaamiyana naasaha laga jaray nimankeena xaniyaha laga jaray taas horta inay ka hadlaan ma awoodaan laakiin dad Soomaaliyo oo naga diris ah dhinaca dawlad deegaanka in ay mar walba ay dhahaan amxaar iyo reer Hiiraan bashar horta waa ayaan daro anagu amxaar ma arag waxaan aragnay dad Soomaaliya oo nala degan oo qalalaaso way dhacaan dadku markay wada degayeen hadda mudug ba dagaalaba ka socday galgaduud dagaalaba ka socday Shabeelada hoose dagaalaba ka socday dad kuwi horta kuwa lamid ah oo la xakameeyo xalay gogoshayday goday la dhigay gogosha kalena dhinaca Hiiraan la dhigi doono oo wafti labada dhinac oo ay isku arkeen waraan dadka kale cishano waa in horta ilmaaday Riyaalo wixii aad maqasheen oo ma jirno horta dawlad Ethiopia oo qabeen la hadlaysa ama taqaanaa oo ma jirto sida saxda marka loo cabiro cadeefad la iska dhaafa dawladda Ethiopia waa laga yaabaa maamul goboleedna Soomaaliya iyadoo dawladda Soomaaliya ku xumeynaysa aqliga Saliimka inay xiriir la yeelato sida maamulka Hirshabeelle maamulka Galmudug maamulka Puntland maamulka Soomaaliland maamulka Jubaland maamulka Koonfur Galbeed waa laga yaabaa laakiin Ethiopia qabeel meel degan intay u timaado inay heshiis la galin horta wax adduunka ka dhici karo iyo waxaan dhici karnaa horta la raba laakiin xalay nimankii hiraab maysan seexan xalay oo dhan waxay lahayn xawaadla Ethiopian ku biiray waa wax lala yaabay noqoto adduunka gaal iyo muslim haddaad geyso dawladii qabiil wada hadla ma la ka jirtaa oo ma jirto marka run idin sheego maalmihii la soo dhaafay waxa jiray oo hadda qalalaasahan gogosheeda goday la dhigay ay ku timiday maamulka Hirshabeelle ee Sheikh Sharif gadaal ka fadhiyo in ay rabeen inay hub soo gudbiyaan war la qabaana xiisa ma lahan hubkii mareexaan dhacay wixii ka dambeeyay hubkan soo gudbaayo horta nimanka waa la sheegaa waxa jiray inaan isla nimankaasi Hirshabeelle qayb ka mid ah reer Hiiraan oo ay beledweyne tageen ay dhahay waxaan qabanaynaa shirka degmooyinka aan beledweyne ku qabanaynaa ayadoo lagu hoos qarinayo dadka markii la mashquuliyo in baawurti la soo gudbiyo waxa dhacay marka baawur looga shakiyay in hub sideen joohar u sideen iyo dad xoolo dhaqata oo dhinaca Hiiraan degan inay isku dhaceen isku dhacay markuu yimidna meeshii dhimashay dhaawac baa timid anagu markii Ethiopian ma aragin
horta waxa nala degan oo Ethiopian way leeyraa waa dadkii aad taxeeneen oo Soomaalida ahaa madaxweynaha Mustafa Cagjar oo ahaa hadii harta Heraabliin waa maxaarayga u taala laakiin anaga Soomaaliba dilis nale qalalaasi dhibaatooyinkii marka Soomaali kan xadii jiray meel walba joogtaan naga dhacay halkiidina goday baan u fidiisano af Soomaali baan ku wada hadlaynaa inaan maatada kale ceshano oo meesha soo wada deganaan Ethiopia iyo Soomaali waxa ka dhacayna adii sababa iyo Muqdisho ba ka wada hadlayo wasiirra arrimaha dibadda ba jiro wasiirra arrimaha gudaha ba jiro hadii la isdilay laba military ba jiro laakiin ciyaalkan xaaraanta ku dhashay ee naagaha arooska naasaha ka jarayo ee ummadii Ilaahay ku mashquulsan ee dadka beenta u sheegayo wax ka jira wax idin sheegan ma jirto dowlad Ethiopia la yiraahdo qabiil Hiiraan tagan la shirto heshiis la gashayna ma jirto heshiisada noocaas una adduunka maalka dhaqan galaan ama Afrika ama Asia ama America Europe la geey karaa ma jirto dowladuna intay baxda qabiil lama heshiiso ee waxay qarinayaan dowladda Ethiopia hubaynaysa maamulka taagta daran ee Hirshabeelle ee Sheikh Sharifna oo gadaal ka fadhiyo iyo mucaaradka dowladda Soomaaliya taasna annagu shaqo ba kuma lihino Soomaaliya waxay ogtahay Hirshabeelle meesha aan kala joogno waxaan badiidanahay Ethiopia hub in anagana soo dhaxmarsiiso Soomaaliya duulan lagu leeyahay oo soo marsiinayo kooxa mucaarad oo kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya oo hadda dib dhiskeeda lagu jiro maanta akhli saliima ay kala hadlo waayo lama rabo markii wiil oo Sheikh Sharif Adeer u yahay oo Mooriyana oo in adirtiisu aroos shalay naasaha kasoo gooday dadada ku arkayseen inuu qabiilada Soomaaliyeed i jaafay horta kama yeelin waxaan leeynaa markii in ka hadlaan waxa ugu fudud oo looga baahan yahay dadkooda u sheegaan kooxda qawaarijta ilmaha sanka weyn oo rugoodi galcadii mise gabay inta u dhaxeysa ku dhalo hayso ee dhulkoodi haysto oo subaxii ku wax soo duuba hooyooyinkoodi aabayaasho jay dalka lagu toosiyo la tumo in taas ka hadlaan horta muhiim laakiin muhiim ma aha dadka gobolka Shabeelle ee ismaamulka Soomaalida degan iyo dadka gobolka Hiiraan arrimaha beeraha iyo suudinta ku saleysan markay isku la dhacaan in loo fasiro heshiis Ethiopia iyo qabiil dhaxmar wax ka jiro ama ka jir doona waxa ma jirto waa been idaacadaha caalamiga iyo kuwa gudahaana ku arki doontaan dad beera ku diriray bur u kur ku yaalo oo gogoshoodi la dhigay goday iyo laba Soomaali oo ma kala qaadin horta arkiisa waxaan rabaa markaa in idin sheego ciyaalka yaraa waxa ay idin soo gudbiyaan oo dhageysataan inay yihiin waxyaalo qariska tuurnimo iyo tuuganimo adeeryashood sameeyaan lagu qarinayo oo been hoos sali raad lahayn inay yihiin yaanan marka leedin jahwariirin yaanan leedin marin habaabin waxaanan jirnyaal leedin ka dhaadhicin waa maamulka xumo taagta darno Hirshabeelle isku dayeen Ethiopia inay awood u yeelan waana ka diidna taas mana ka yeelin haddii marka cid la qabanayo kuwa soo hadla waa inay qabtaan Sheikh Sharif iyo dadka hurdada ka tagay oo ayagu maamulka Hirshabeelle adeegsanaayo rabo in Ethiopia inta hub ka soo qaadaan sidii waagi 88 ilaa 91kii jamhaadihii sameeyneyso si sax ah oo aqli saliim ah taas oo wada hadalne qabiil qabiil ahaan yaan isku arkina anagu Ethiopiana qabiilna lama hadlayso mid Hiiraan degana lama hadlayso mid Banaadir iyo Galgaduud degana lama hadlayso ee Ethiopia cid ay la hadlayso waa siyaasiyiin mucaarada iyo maamul goboleedyo waa marka aad run iyo aqli saliim rabtaan laakiin aqli waa duu idan ka gala Ethiopia qabiil la hadash iyo qabiila Ethiopia liishi waxaas waa been iyo waaqicii jira oo rabay oo la rabay inaad abaarto oo dhinac kale inta lagaaga leexiyay meeshaad ka hortigi lahayd sida saxda meesha waxa u jiraan lagugu weeciyay meelayna wuxuu jiray ood markaas ka raadiso meelayna ka jiray ciyaalka marka wada afka dheere xaafaduhudii baa gabdhihii naasaha laga jarayaa xaafaduhudii baa macallimadii dugsi quraanyadan xaniinay laga jarayaa dibaad gurigooday taala horumarka waxay la gaari waayeen waa masaayirka iyo nacaybka iyo uqdada ee dadka kale u qabaan toodaha ku mashquulaan oo isku wacyi geliyaan oo qawaarijta iska saaraan riihiiraan waa dadku ugu horeeyay haday Soomaali dagaal gasho dhimashada ugu badanana ayaga ay gaarto qasaaraha ugu badanana ayaga uu gaaro ku idaacadaha anaga naga caayna Ethiopia leeshiyana dhahayo haduu dagaal yimaado faracoodi iyo asalkoodi awayaashood waligoodba wiil uga ma dhiman wiilna uga ma dhimanayo kalku ugu horeeyay cadaalad lagu dilay cid dishaba la yaqaana talyaaniga ugu horeeyay buul burta lagu laayay cid laayse waa la yaqaana wax walba meesha aan yimaado dad baa ku dhinto ku anaga markana soo af laga deynaayo
هدي ما أنت إثيوبيا الصومالية تقال بوحد أحمر هل ويل أوجا ما دمناه فالوجي هذا هدو أوجا دمنا هاي إثيوبيا ويل كالعادي مسجواي إيو نورجود يبض بضيو عوس وينا دمر كودي اللوجها استا مال الصومالية لقى قالنا دمر أوجش الحان كبدنا نجور مالها اللي رأي كبرنا جماعة رأس وأنا استحور إلا يوم حاست أنا وكنتن إلا صدم ويل أو أرجع جهسا أو حاسس كودي قبله ودي هو يوين كود وقص عرارين نكا سمرك أم عارك علم أيه أم عار هذا الله درنا هذا دت كلام الله درنا أيه دمر كود حل هو هلارو هن إسكحور هرويلش قواريش تا أو جنبيد أنت فرقه أوجلسي حوالا هن كغلطه دمر كمد قرحنا كوضطه سدا صح داير كهادلاني إسكو عجلياني إسكو ديري جلياني إسكحوريان تاسع وقباهن تقالنا هذا وحكمة قالانو ويلوه ما دمنا ما أنت دي إتوبي سو دوشة سوامالي ندوشة ويل كود هو جيسيو كود أنت قد لما جينا سوامالي واستقرنا كوي هذا عينا وكود ما شاء الله وبدن بري إتوبي كويالنا هذا تقالنا سوامالي أنا مرقاتي.